عن أو كلانتي وعن أو ونكسن إخيارته هو ده نقال حدا دايما الكستوى أجوكتان وركا إيمان يو مقالة مقدشو وحي شيغة هيان إن ساكا اللي حدا جددك أقوى ويني هالبولياشا مقالة مقدشو تاس أو لغو وضا إن على مسار كم دايح وينها تاريخ سغال أي لبري كرد لمنت هاي أما كم مقالة دانا لسيسو وحكالو وركا إن أيضنا آن إني وحينا حسن شيخ محمود أيا وحا لغيابا إن أوقف تمر أو أمغا عابو خريسل وساري ساس ورر ايا صبح ايا وركين وحافة فاهم دونا ايش انا كوهي بدنا صاحبك عبدي ولا السعودي عبدي كورن مقالة مقدشاك وحال ده هو حرمت هاي ودوين كوين ودن وحال ده هو الله حري حتى وحال الدين دتك الشعب كها ان اي مران او دب اللو علن هيا محاك جرا محاك سكلا صعتا ان ما هذا ما سنتاي ان مقالة مقدشاك دتك وحكوها بريستان جيدتك وحرن مركا ان ميلو فربادن ايا اللي حري marka magaalada waxa la yeelay calaamsaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Dirtis ayaa loo xiray marka shacabka Saako ay lugeynayeen magaalada isku socod saas fara badan malaha in dhaqaaqa baawurta ayaa la yareeyay ee gaadiidka ee waxa la bajaajada mootada yaryarka xitaa wala joojiyay marka wadooyinka xiran waxa ka mid ah ee Sheikh Cali Suufi iyo isgooyska Banaadir ee sooba ilaa kilometer 4 iyo wadada 12ka October ee jidka dheer ee Makkah Al Mukarrama iyo wadada Elwoorka aad inta way xiran yihiin marka arintan ayaa si gooni ah saameyn ugu reebtay ardayda dadka u socdaalaya jididka iyo ardayda ay ka mid yihiin marka aan waxa ma isheega culays ku imaaday ganacsiga dadka intooda badan waxay ugu shaqo tagaan suuq bacaad iyo suuq bakaaraha marka oo labada suuq ee magaalada Muqdisho ugu waaweyn marka cabsi fara badan ayaa jirto oo dadkii qaarkood oo iska lugeynaya qaarkoodna waxa waaye maanta kale dadka qaar guriga iska joogaano isku socod fara badan ma leh marka dhinaca kale ciidamada dowladda ayaa laba jeho magaalada ay sheeg ka kala xiray oo dhanka laga soo galo magaalada Muqdisho oo labada wado waaweyn dhanka Balcad iyo dhanka Afgooye aydan waa xiran tahay oo marka aan baawurta soo galay naftigeeda control fara badan ayaa ku socdo marka aan mahado jidka saas ay u xiran yihiin waxaan leeyahay bari iimaantaba inay xirnaan laga yaaba maadaama bari dambe ay iimaan doonto fuud fara badan oo ka qayb gali doona calaamsaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka aan mar walba madax ay sheeg la doornaa madax la doornaayo ama ay sheeg xil ku kala wareegayaan ama in la calaamsaaray way dhacdaa in jidka la xiro marka waa wixii aan hore u arki jirnay mahad culado okay hadda marka waxa weeye amanka in la sugo ee wufuda imaanisa si hadhow meesha ay dhibaato uga soo gaarin dalka oo amanka wadanka loo sugo on halkaas ayada dhibaato uga dhicin loogu ceebobin waxaad is leedahay amanka ayaa la tiriirahay in ragii gacanta lagu qabo yaryarka walaal horta amanka saas soo ay mar walba amanka in la sugo markii jididka al xiraayo waxa weeye markii doorashada bari la gaaro maanta kale lama xiri karo dadka qaar waxay sameeyaan laba maalin ka hor isii xiraan laakiin shacabka ayaa dhib ku qaba taasoo kale soo adeegshada suuqa oo cariiri gelayso in ardaydii oo iskuulaadka aada jiro ayagana lug iyo balaayo ka bixila waxaa kaloo la sheegayaa in isheeg ganacsigii suuqa bakaaraha iyo suuq bacaad oo isagana oo dhibaato ku jira sidii lagu gaari lahaa marka culays fara badan ku keenta maanta kale adeeg fara badan ma jiri biryo kale waa sidoo kale waxaa kaloo magaalada ka xiran xoolihii soo geli jiray oo suuqa lagu kabaani jiray isheeg qudaartii la keeni jiray oo afgooye dhankaas iyo shabeelooyinka laga keeni jiray way xiran yihiin marka maanta iyo beriyo kale shacabka aad bay culays u dareemayaan marka inkastoo anaga hadda magaalada Muqdisho aan ku sugnayn laakiin wararka naga soo gaaray waxay leeyihiin saaka suuqyada intooda badan way haawanayaan mahadow okay gaadhiyaashii iyo qudaarta wada iyo kuwii ee raashin wada iyo wixii gaadhi ee hebel dida laakiin hadalkeeda waxa ku jiray xoolaha xitaa ma soo geli karaan walicin xoolo maxay wataan xoolaha hilibka waa la qala magaalada Muqdisho kawaanada ayaa hilibka lagu daadiyaa marka xoolaha waxaa laga keenaa afgooye iyo dhanka Balcad laga soo geliyaa magaalada markaas kadibna waa la kawaanaa marka xoolihii la kawaanka maalintaas oo kale suuqa isku xiran isku socod oo na jirin xoolaha la qalaa way yaraadaan hal hal ayay noqdaan inta badanna waa la waayaa hilibka dadka ay ku nool yihiin marka qudaarto kale ayagana labada shabeel ayay ka imaadaa shabeelaha dhexe iyo shabeelaha hoose ayadana maanta oo kale waa cariir lama helaayo marka jididkaas xiran waxaa shacabka dhibaato ku qabo ardaydii dadka suuqyada ka ganacsan jiray maxaa la xoolihii qudaarta intaba lama helaayo waxa la sheegayaa kale Xasan Sheekh Maxamed in laga yaabo inuu islaan dumar uu u magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya taas oo taariikh ku noqonaysa haddii Xasan Sheekh Maxamed uu sameeyo Soomaali waxaan horan aan soo marin taas ayadu maxaa laga hayaa walaal horta wararkaas hadda way soo baxayeen laakiin war oo hadda oo shaac ah ma aha laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin inuu ka fikiray inuu qof haween ah u magacaabo sheeg ra'iisul wasaaraha Soomaaliya professor Xuseen Warsame oo baraka ah jaamacadda University of Calgary ee dalka Canada ayaa shaaciyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu rasaaro u magacaabo qof dumar ah marka waa fikir oo asaga soo jeediyay waaye qof kale oo la qabo ma jiro Xuseen Warsame oo xubin ka ah guddigii
لدقاق قرنك الله وكل سديد تبنك مقعا محا عبد الله فرماجه ايا قرال او سو ساري تويتر كبكو شاقي انو جيرو ان نوعاس ور نوعاس ولا شاقي انو لسل دحمرايو لكن وحا له بما اهن وحا لقيا بقال لي انو هوي هوي ني كدقو رسارة صوماليو تاسو نقندو تمرك اوو ريسي لكن وحا رئو دعيماه اوكي ايه ورر ايا وحي كشيغ هايان ايه مغرد مقدشو ايه مدحويني هوري هادا حلكة كتاي محا عبد الله فرماجو ان كوريجي لورد السهايو لعق اد افرا بادن اي صورد عايزو تاس او لشيغ هايو ان اي عيدا مادا اي نسا ايو محاكو دها وسيركا امنيغا الا قيب تماليه دا لارد هاي لعق تاس اني دباقان لغو سمايو لفيرن هايو ايه محاكا جيرا وحا اسماسكا بروبوغاندا او ايه مدن ummadu ay suuq ku shaacinaysaa mise waxba ka jira ee wararkaas soo yarba baxay in la leeyahay waxa lagu sameynaya dabagal lacagahan fara badan ee dalka ee ku soo daadanaya wadan ay ka imaanna aan la ogeyn wax keenina aan la ogeyn ee iyadoo nuxsan in shacabka isqaankooda ay dhihin ee madaxweynaha waxna u dhisinaa ee guri ee hadii lacaga ee asaga magaciisa akoonkiisa ku qoran ay soo dhacaan ee ka waran ee hadii si kale loo fasiro horta maada u maleeymaayo in ishag in lacag horta maxaa Abdullahi Farmaajo magaciisa kusoo dhacay in meesha jiraan in meeshan laba nin kale ay ku qoran yihiin magaca lacagaha kusoo dhacay teeda kale lacag shacab soo aruriyeen oo dibadaha ay meelo kala duwan kasoo kala direen in sabab loo daba galo ma jirto in waa lacag la soo diray in waan loo jeeda hadii marka in ishag la dhihi la lacag kale waxba lagu dhex qariyo waxba ahaan leed laakiin lacagaha koon kusoo dhacay in dadka qaar waxa leeyahay waxa laga shaki qabaa lacag kale oo Farmaajo u haysto inuu bangiyada ku marsiiyo oo dowladda Qatar iyo xalla turkiga inuu lacag ugu dirto asagoo ka faa'iideysanaya lacagta ay u soo direen shacabka oo ilaa 4 milyan 5 milyan loo qiyaasayo marka 5 milyan laga yaabaa leey inuu isticmaalo bangiyada marka in dabagal hadii la dhahan lama dabageli karo ilama ahayn lacag shacab soo diray in la dabagalo in lacagahan maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuma qorno bataata ma magaciisa kuma qorno in Cabdirashiid Xaashi ayaa ku qoran iyo nin kale asagana howlwadeenada maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah magacyadooda ku qoran uma layma marka in sheeg lacag qof kale ku qoran tahay haddana shacab soo aruriyay leeyahay qaab loo dabagalo ma lahan laakiin war oo hadda soo baxay oo sax ah oo warbaahintu ay hesho ma aha laakiin waa war uun facebookida lagu qoray in wax facebook lagu qorana in xaqiiqo ma lahan mahad culado lacala hadii ay dhacdo hadii ay dhacdo in hadda warkan la sheegayo uu suuro galabo oo lacagta sida akoonka ku soo dhacaysa guriga lagu dhisahayo madaxweynaha ee hore maxaad u malaynaysaa maxaa noqonaya maxaa dawladda ka waran ma soo ceeb kuma noqonaysaa u malaynaysaa walaa suuragal ma ahan lacag qof dad shacab ay leeyeen soo aruurineyna oo madaxweena guri loogu dhisaa la leeyahay qaab loo dabagalo ma jirto in qaab in arintaas loo farageliyo ma taala meesha haddii ay dhacdoon in la farageliyana dowladda Soomaaliya iyo ninkii dabagalaba in ceeb iyo fashil ayuu ka qaadaya marka in maxaa Cabdullaahi Farmaajo qofkii lacag u aruuriyay iyo qofkii guri u dhisaa asaga u taala in dowladda Soomaaliya uma taalo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna xil ayay heen jireen haddii shacab wax u aruurinayaan hore ugu aruur lahaayeen kuwaana ayaga Farmaajo u gartaa leeyahay marka wax shaqaa kuma lahan ninki dabagala iyo ciidamo iyo dowlad wixii dabagalaba in maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax loo aruurinayaa ayaga shaqo kuma lahan una maleeymaayo inay sameyn karaan arintaas ay ku dhiirran galaan marka in mahado waxa way Soomaaliya warar far badan ka jiro mar marka dambe warar iska soo baxay laakiin war suuqa iyo waxyaabaha taageerayaashu ay isla dhaxmarayaan wax inay xaqiiqadoodu ay yartahay oo maleeynaa mahad culado okay kaasi wuxuu saaxiibkay Cabdi badana falqaya siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaalihii kasoo cusboonaaday ikhtiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan saas iyo nabadgelyo.